iyada oo lagu kala adkaaday xiisadda magaalada Laascaanood labadii bilood ee ugu dambeysay kaaloosnayd ayaa ciidamada hoggaanta ahi waxa ay doonayaan inay markii ugu dambeysay istijaabiyaan waxana gulufkaasi hoggaamin doona General Morgan oo looga qeyla diray magaalada Garoowe ee xarunta maamul goboleedka Puntland Soomaaliya dhinaca kalena madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa ku wajahan ciidda gobolka Sool isaga oo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland ee gelin doona iyada oo bartilmaameedka hoggaanta iyo ciidanka Puntland uu yahay fariisinka ugu weyn ciidda gobolka Sool ee go'cade ayaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland oo jeedkoodu waxa weeye inay ka sifayaan guud ahaanba gobolka Sool dhacdooyinkaasi maxay ka bedeli doonaan wajiga dirirta warbixinteennana ayaynu ku qodobaynayna ayaa Soomaaliland fariin cad u dirtay caalamka iyo ciidamada hoggaanta ah markii uu iska xadiriyay ciidda gobolka Sool أحمد موسى بيحي أو أه سركال سري أو كاترسان عيدان كاقران كجمورية دا سومالي لان سيدا أو كالان أه ويل كمدحوينها أرماها لما فيلان كاهي كسو مغضي قبل كسو لماني لمدي شلايا حيد كليا تمي أهين سركال كان سري أو كاترسان عيدان كاقران كا هاسي يشي وحبر برسعوتي ديارة دها تاقيرا عيدان كدولكا إي قماتيغا أوكا عاكوا سيوا أي فرسميان ودامدر هير قلبيتكو waxana ay si cad u muujinaysaa tan uu awooda ciidan ee ay Soomaaliland haysato iyo sida uu qalabaysan yahay ciidamada ku sugan ciidda gobolka Sool iyada oo qoosinaysa inay ku soo dhiiradaan ciidamada ururiska ah ee aan taliska midaysan lahayn ee deegaamada Puntland ka yimi iyo kuwa garaadada ka amar qaata oo iskarabsanaya imaatinka Morgan ayaan wax weyn ku soo kordhinayn dhinacooda marka loo eego ciidanka meesha jooga iyo saanada military ay haystaan oo aan ahayn mid casri ah maadaama aanu maamul goboleedka Puntland Soomaaliya ka dhisnayn dhinaca ciidamada iyo military-ga hase yeeshee tagista madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa wax weyn ku kordhin doonta ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland maadaama uu ciidanku uu ka dhisan yahay dhinaca qalabka iyo sida oo kale moral ahaanba ayna hoggaaminayaan saraakiil ka tirsan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland kuwaasi oo khibrad sare u leh gobolka Sool iyo tallaabooyinka la qaadayo ee dirirta iyo sida loo kala gacan sareeyo tanina waxa ay u noqonaysaa tallaabadii ugu horeysay ee uu madaxweyne Soomaaliland ka arrimiyaa qaado kaasi oo uu ciidanka isku garab taago kuna qaato dirayska ciidanka iyada oo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ka soo qayb qaatay dib u xoreyntii waddanka iyo soo celintii Jamhuuriyadda Soomaaliland oo xor ah. Waxaana maanta aan looga warwareynin nabadgelyo ku soo celinta gobolka Sool iyo xasilinta magaalada Laascaanood. Ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, استعمال كورك خدمة لأنت اي تري فري وكو سهلية إن ستحت تشيري وقور ريا اي أدل عقد رئيسو آن وح خدمة أهلقا قادم دهب شيل هول فضايدية هاقة مالية ديت